warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey warbaahintu ay hadal haysay waxaa ka mid maxaan ku rahdaa xaafado ka mid gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika in uu crime-ka aad ugu soo batay dambigu aad ugu soo batay dambiilayaashana ay u noqotay xarun ay ku dhuumaaleystaan meel walba oo gobolada dalka haday ka baxsadaan ay baxsadkooda ku dhuntaan goboladaas ayaa la sheegay gobolkaasi waxaa la sheegay inuu u yahay xudun crime-ka dalka Koonfur Afrika Western Cape oo maalmihii ugu dambeeyay dilool qorshaysan kuwo maxaan ku rahdaa lagu baacsanayay xubno ka tirsan dawladda iyo waliba siyaasiyiin ganacsato maxaan ku rahdaa nooc walba ay ka dhacayeen waxaa la sheegaa inuu yahay mid ka mid ah gobolada ugu dilalka badan dalka Koonfur Afrika warbixin la soo saaray isbuucan ayaa la sheegay in qaybo ka mid ah ma wada ah dhammaan laakiin qaybo ka mid ah deegaanada dhaca gobolkaasi in uu halis ugu jira inay collapse ku dhaco ama gabi ahaanba ay shaqo joojin sameeyaan waxa ka mid ah waaxaha dawladda waxyaabaha sida aadka loo xusay waxaa ka mid ah waaxaha caafimaadka iyo waliba waxbarashada oo ayagu la sheegay inay dhib aad u badan wajahayaan oo iskuuladii la iskugu yimid isbitaaladii la iskugu yimid shaqaalahoodii ay ugaarsi galeen oo loo ugaarsanayo isla markaana lagu qasbayo inay iska dhiibaan wax la yiraahdo lacagdaas oo ay madaxooda isku furanayaan leejixta maaha waa ka sii darantaa lacaga inaad madaxaada isku furanaysid oo inaad horta adigu meeshan ka shaqeyso la ogyahay isla markaana aad horumaris u dhiibto maadaama intaas laga qaleynayo aad waxba dhiibin hadda inaad madaxaada ku furato kadibna leejo loo soo go'aaminayo isbitaalada ayaa sidoo kale shaqaalahooda nooc walba ha aadaan kuwa security-ka ah kuwa dhulka xaaqo cleaning-ka ah kuwii oo kalkaaliyaasha ah iyo dhaqaatiirtii iyo shaqaalihii nooc walba lahaa isbitaalada qaybo ka mid ah gobolkani locationada dhaco ayaa lagu qasbay inay lacag iska dhiibaan tan oo kale sanadkii hore ayay ka soo shaacbaxday gobolka Eastern Cape balse markii dambe xakameyn dheer kadib dawladda ayaa xakamaysan leh balse tan uma muuqato mid xitaa lagu baraarugsan yahay waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah mid ka mid ah isbitaallo ku yaala locationada in gabi ahaanba isbuucan uu shaqo joojin sameeyay isla markaana shaqo joojintu uu sameeyay saacado kadib lagu qasbay inay shaqadooda dib u bilaabaan si arrintaani ay dawladda u soo faragelin oo loo ogaanba marka sidoo kale waxyaabaha aadka shaqada inay u joojiyaan laga cabsi qabo waxaa ka mid ah qaarkoodba joojiyeen boqolyowgii nadaafadda oo baabuurta wadayay wasaqda dadka ka qaado iyo kuwii dhulka xaaqaayay iyo kuwii dhulka dhisayay weliba dhismooyinka ayaguna waa ay joojiyeen haddii kale waa in qasab ammaankooda la sugo dawladduna ma sugi karta ammaankooda oo nimankaanu macnaha waa nimankii dadka iska dilaayo la wada yaqaan